casharkan waxaan ku baranaynaa waa Azure Overview oo waxaan uga hadli doonaa waa Azure Core Services. Haddii aan ku hormarno marka su'aasha inaan ka jawaabno waa maxay Azure? Azure waa Microsoft service ay provide gareyso oo cloud computing. Haddii aad u baahato ka soo qaado kale computer aad iyo aad u awood badan oo let's say 64 GB of RAM memory wata oo ka soo qaado kale 20 core wata, haddii aad u baahato intaad physical computer soo gadal lahayd, waxaad samayn kartaa inaad Microsoft Azure aad tagto, aad markaas ijaarato oo isla 5 daqiiqo gudahood aad computerkii ku isticmaasho. Balse Azure waxay bilaabatay February 2010, inkastoo Microsoft ay shaqada ay ku bilaawday October 2008, ayadoo markaas magaca u bixisay Red Dog, balse waa just general information, waa intaas oo wax su'aalo laga weydiinayo imtixaanka hadaa rabtid inaad gashid maaha. Marka waxaa jira available zones iyo waxaa jira Azure regions wax la yiraahdo. Marka Azure regions hadaan ku hormarno, sida aad u jeedid, Azure waxay ka available tahay baa waxay tahay hadaad website ka tagtana updated ayaa laga dhigi doonaa meeshaas, oo markasta waxay ku xiran tahay sanadka aad markaas aad website ka soo booqatay ama aad korsadan daawanaysid, maadaama ay horodhac tahay oo waxyaalo badan aysan isbedeli doonin. Sida aad u jeedid marka waxay available ka tahay waa 54 region oo adduunka, oo hadaad fiiriso halkan North China oo North China 2 ayaa jira, hadda halkan fiiriso South Africa West ayaa jira, iyo South Africa North Brazil waa jira, marka waa region. Waxaa kaloo jira ay available ka tahay regionskaas ilaa iyo 104 wadan ayay ka tahay available Azure. Marka waxay ku xiran tahay kambaniga isticmaalaya wadankaas oo ka shaqo galayo. So hadda ka soo qaado kale hadduu ka shaqo galayo Germany oo kale, waxaa ku dabaqmaya ruleska iyo regulationska ay wadankaas uu leeyahay oo dowladdaas ay leedahay kale. Haddii ka soo qaado kale ay China tahay kale, waxaa ku dabaqmaya ruleska oo China. So haddii hadirtaan customer-ka Microsoft oo kambani ku yaalla uu yahay China, waxaa lagu dabaqayaaba waxay tahay ruulka China. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay in faylashooda lagu host gareeyo waa database-ka oo ugu taala Microsoft China. Marka waa muhiim inaad fahamsan tahay availability-ga iyo regions-ka ay ku taalo Azure. Sidoo kale haddii aad tagto website-ka Microsoft-ina, waxaad ka helay up-to-date information. Marka hadaad fiiriso meeshan, waxaad arkay zone-ka. So hadirtan fiiri availability zone. Availability zone waxaa lagu garanayaa waxyaalaha waxaa la socda dhibicdaas oo orange-ga ah iyo dhibicdaas orange-ga ah iyo dhibicdaas orange-ga ah. Marka services badan oo waxaa jira ay Microsoft ay provide gareyso oo aad iyo aad available u ah markasta, oo guarantee waxay ku siinayaan 99.9% SLA agreement-ga markaad la saxiixato. Waxaa jira marka region bears wax la yiraahdo. Region bear-ka waa example oo kale, waxaad samayso kale ka soo qaad region-kan waa America, tanna waa Europe oo kale. So available zones ay leedahay marka America, Europe-na available zones ay leedahay. Available sets waxaa laga wadaa. Available sets waa ka soo qaado kale virtual machine-ka lagu isticmaalayo, zone-kaas lagu isticmaalayo, ayaa waxaa guarantee lagu siinayaa 99.9% inuu online yahay. Marka waxaa laga wadaa in reality waa 5 daqiiqo ayuu sanadkii oo dhan offline ahaan karaa machine-kaas, oo markasta online ayuu ahaan doonaa. So waxaa la sameyn karaa marka region-kan iyo region-kan in bearing loo sameeyo oo synchronization loo sameeyo. So region bearing waxaa laga wadaa labadan region in bearing lagu sameeyo oo isla shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira services ka kamida oo aad iyo aadna u muhiim ah inaad fahanti lagaaga baahan yahay waa resource group. Resource group waxaa laga wadaa waa meel aad objectives-kaaga dhan aad ku kaydin karto. So waa group aad abuureysid oo markii aan hadirtaan practice-ka markaan tagnaba markasta oo wax sameyneyno waa inaan group ku darnaa, resource group. So waxaan samayn karnaa inaan database-keena, virtual machines-keena, web application-keena, waxaana dhan inaan one resource group aan ka dhigno. Resource group-kaanu marka waxaa dhici karta database-kaanu inuu different region oo yaalo oo ka soo qaado kale America oo yaalo region, and virtual machine-kaanu inuu yaalo Europe region aad dhici karta, ama Africa region, ama web application-kaan oo Africa yaalo kale. Way isla shaqeyn karaan sababtoo ah same resource group ayay ku jiraan. So waa muhiim marka inaad ogtahay haddii resource group-kan la tirtiro, wax alla wixii ku jiro dhanna waa ay tirtirmayaan oo wax la soo celi kara maaha. Waxaa kaloo service oo la socda Azure waxay tahay waa network. Network-ga marka waxaa loo yaqaanaa waa VNet. So waxaa samayn kartaa sidii network-ga caadiga ahayo taqaana different subnets inaad u abuurto oo markaas isolation ku sameeyo. So subnet-kan marnaba ma ogaan karo subnet-kan. Waxaa kaloo oo awood ay ku siinayaan waa internet access inaad hesho. Waxaa kaloo awood ay ku siinayaan wax alla wixii resource oo la socda Azure oo kale inaad hesho. Waxay awood ku siinayaan oo kale in aad on-premise connectivity oo hadirtan Active Directory aad ku soo xirto, oo Azure Active Directory aad ku xirto local environment-gaaga, aad online-ka aad ku xirto. So sidoo kale waxaad samayn kartaa traffic filtering inaad u isticmaasho Azure networking, oo waxaa ku samayn kartaa oo kale Palo Alto kale ayaad
u dhaxaysi kartaa network-gaaga iyo outside world-ga ama checkpoint waxa ku xiran ta service-ka isticmaasho ama waxaad sameyn kartaa inaad traffic filtering oo la socda Azure ayaa jira oo aad ku isticmaali kartid laakiin hadda waa laga awood badan yahay sida dirteed ayaan waxaan u soo sheegay Palo Alto oo firewall-ka ama waxa isticmaali kartaa ama checkpoint waxa kaloo service-ka ugu caansan ee aad iyo aad loogu isticmaalo Azure oo service-yada ugu muhiimsan kamida waa virtual machine marka inaan fahannaa muhiimada waxa uu yahay virtual machine virtual machine intaan horta aan ku hormarin virtual machine waxaan rabnaa inaan ka hadalno physical machine waxaan ognahay meeshaan inuu computer kaas taho wato wax la yiraahdo hardware hardware-ku waa CPU-ga waa RAM memory-ga waa hard drive-ka waa motherboard-ka waa case-ka so on so on okay maxaa loo baahan yahay marka in operating system lagu shubo computer kaas sida loogu isticmaalo applications balse waa limit so haduu CPU-gaan uu yahay ka soo qaado kale CPU oo i7 add with it takes 2 GB of RAM memory iyo 5 TB of hard drive marnaba laga maayo resource-gaas in la isticmaalo laakiin hadaan isla same computer halkan la tagno oo virtual aan ka dhigno oo sameeyno wax la yiraahdo abstraction la yiraahdo oo hardware abstraction la sameyn karo meeshaana waxa lagu sameyn kara hypervisor type 1 in lagu install gareeyo sida EXI server oo kale in lagu install gareeyo VMware ay sameeyso kadib ayaa waxa laga sii dhex abuuri kara asaga virtual machines kaas ayaa waxay ku xiran tahay awoodda horta hostiga uu leeyahay oo CPU awoodiisa RAM memory awoodiisa laakiin waa unlimited inta aad ka abuuri kartid marka waxaad sameyn kartaa inaad kan aad operating system aku shubto kan operating system aku shubto kan operating system aku shubto dan kadib different apps aad isticmaasho marka waa virtual machines waxaad isticmaalaya marka full capacity oo hardware-ka ayaa isticmaalaya laakiin hadaad sidaan aad isticmaasho individual aad isticmaasho resource-ga ayaa aad iyo aad u qasaarine sababtoo ah resource-ga ugu muhiimsan waxa waa korontada sidoo kale waxa dhici karta in 32 GB of RAM memory-gan inaan laga isticmaalin xataa 8 GB dhici karta hadii computer toos loogu install gareeyo operating system on a virtualization la isticmaalin any data center oo tagto waxa la isticmaalaa waxa tahay waa virtual machine data center markaan ku leeyahay waxa dhici karta company-ga u shaqeeyaysid inuu small data center uu leeyahay oo data center room ay leeyihiin dan kadib ay all equipment-igooda dhan hardware-kooda dhan oo virtualized yahay waxa jira kale services oo Azure akeli sidoo platform as a service sidoo kale platform as a service waxa jira kale in software as a service ay jira hore aan uga soo hadalnay hadda casharadii casharkan ka horeeyay aad soo dhigatay iyo infrastructure as a service balse Azure hadirtaan hadaan platform as a service keda ay ku cantaa hadaan fiirino waxa kamida application services ko kale so web app oo kale ayaad ran garay kartaa adiga oo aan u baahnayn web server sida IIS server oo kale adoon u baahnayn ba ayaga ku host gareynay wax dhan waxa u baahan too kaliya instantigaas inaad inta kiciso web application-ka aad sidaas ku isticmaasho sidoo kale mobile application-na waad ku ran garay kartaa app services-ka oo Azure la socda waxa kaloo sameyn kartaa functions waxa sameyn kartaa code inta qorto mubaahnid code-kaas inaad ka walwasho waxyaalaha oo ku shaqeyn laha code-kaas waxa u baahan too kaliya inaad Azure tagto aad markaas note-ka aad u baahan tahay inaad inta doorato aad ku ran garayso code-ka code-ka marka compatibility waxyaalahaas oo dhan ayaga shaqadaas ku soo diyaariyay marka ma ka walwalaysid waxa ka walwalayo kaliya code-ku inuu shaqeynayo kaliya waxa kaloo sameyn kartaa logic app-ku marka wuxuu ku saamaxayaa baa waxay tahay inaad laba application oo kale aad isku xirto waa wuxuu u shaqeeyaa kale function-kan oo kale balse waa laba application isku xiraya inkastoo aan hadirtaan aan aad lagu weydiin doonin imtixaanka hadaa gali doontid Azure waxa kaloo sameyn kartaa baa waxay tahay waa containers inaad sameyso so Azure waxa la aan ku antaa waxay tahay containers so waxa jira wax la yiraahdo AKS oo Azure Container Services loo soo gaabsaday. Sidoo kale database services aad ku ran garay kartaa platform as a service ahaan oo waxaad ran garay kartaa SQL marka waxaa jira wax la yiraahdo SQL Azure iyo waxaa jira SQL Managed Instant. So labadoodaba aday kugu xiran tahay mid ka doorato. Waxaa kale oo sameyn kartaa Azure database oo Postgres SQL ahaan aad u dooran kartid. Waxaa kale oo sameyn kartaa Azure database oo MySQL aad ku isticmaali kartid. Cosmos database-na waa isticmaali kartaa. Marka waxay kugu xiran tahay waxa aad adigu rabto the need aad u baahan tahay inaad isticmaasho oo application ama ha ahaato ama database ha ahaato waa muhiim labadaas wax sababtoo ah every company oo tagta application waa isticmaalan ama web application waa isticmaalan every company oo tagta database waa isticmaalan sidoo kale storage iyo other services waa ay provide gareeyaan Azure oo storage ka waxa kamid ah blob storage oo kale blob storage waxa loo soo gaabsaday waa binary large object so waxa way ka soo qaado kale hadii aad haysato video file oo 10 GB oo kale hal meel ayaa one storage ahaan ayaa lagu save garey kara oo one file ahaan lagu save garey kara inta normal storage ka oo sameyn laha inta la kala jajabiyo adigu ma u jeedid wax la kala jajabinayo ama meel lagu kala save garey kara waxa dhici karta in kilobyte ay tahay balse oo normal hard drive ka markii lagu save gareynayo laakiin blob markii lagu
store gareeyo datadaas ayada number one file ahaan ayaa loo save gareynaya. Sidoo kale haddii hadirtaan la yiraahdo 1 gigabyte picture ah ayaa jira, oo 1 photo oo 1 gigabyte jira haddii la yiraahdo, sidoo kale blabka ayaa u isticmaali kartaa. Storage-ka marka waxaa u isticmaali kartaa tables oo wada naqaano fileska, messages-ka. Waxaa kaloo isticmaali kartaa waxay tahay other services-ka ay provide gareeyaan sida machine learning oo kale. Waxaa kaloo isticmaali kartaa Internet of Things, inkastoo aad iyo aad hadda caan u tahay Internet of Things oo IoT oo hadirtaan ka soo qaado kale beeraha kale, dadka beeraleyda kale, industry-ga oo hadirtaan ka soo qaado kale warshadaha kale, waxay isticmaalaan baa waxay tahay waa Internet of Things. So waad ku isticmaali kartaa Azure service-kaas waa leedahay. Waxaa kaloo aad iyo aad hadda kambaniyada caadiga ah oo isticmaalaan xafiisada ah waa identity-ga, sababtoo ah Azure AD waxaa la dhahaa la isticmaalaa, oo authentication-ka dhan ayaad waxaad u isticmaali kartaa as a Microsoft Azure inay ku host gareeyaan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa waxay tahay waa security-ga ugu muhiimsan iyo operations-ka. Marka intaana ku sii dheeraana, waxaan rabaa inaan idin tuso horta Azure sida uu eg yahay waxyaalaha aad ku isticmaali kartid. Waxaan ka soo hadlaynay dhan oo practice ahaanaan rabaa inaan idin tuso. Waxaad samayn kartaa marka inaad portal.azure.com aad tagto, ama waxaad ku isticmaali kartaa waa PowerShell. Balse hadirtaan anigu ma idin dhahayo account samaystaa shuruudo badan in kugu mixiray, sababtoo ah waxaan ogahay in account-iga aad samaysan doontiin markii hadda aan koorsada gudaha usii galno. Marka waxaan rabaa inaad adigu overview ahaan aad usii aragtaan. Haddaad marka aad hore koorsooyina anigu aan soo dhigay aad u qaadatay, oo hurbad koorsa aad ka qaadatay, garantii waxaa inaad aragtay screen-kan, ama waxaad ku aragtay si kale oo indirectly, sababtoo computer-kan isticmaalayo waa computer aan halkan ku sameeyay, virtual machine aan ku sameeyay. Marka ma ahan local computer aan anigu aan ku record gareynayo wax. Marka meesha aan ka maamulayaba waxay tahay waa portal-kan. Meesha laga maamulo Microsoft Azure-na waa portal-kan. Marka hadaad fiiriso dhinacan bidixda ah, waxaad arkay all the resources aad arkay. So waxaad arkay resource group-kan ka soo hadlayne, app services-kan ka soo hadlayne, database-kan ka soo hadlayne, Cosmos database-kan ka soo hadlayne, virtual machine-ka, load balances-ka, waa networking, waa load balances-ka iyo network-ga, storage-kan ka soo hadlayne, sidoo kale active directory aan ka soo hadlayne. So intaan kale waxa weeye waa wax khaas u ah management-iga, balse waxyaalaha ugu muhiimsan oo maalin kasta shaqadaada ku qabanaysid baa intaas ah. Marka waxaa u baahan tahay inaad fahanto. Marka sidee ku fahmi casharkan, kuma fahmi sidee? Step by step ayaan waxaan u kortegi doonaa Ilaahay haduu yiraahdo. Mid kasta dan kadib waxaan sameynaynaa inaan mid kasta aan abuurno oo isla aragno oo si fiican aan u fahno. Waxa marka aad samayn kartaa waxa tahay meeshan kor inaad eegto oo aragtid account-igaaga wuxuu yahay. Marka hadaad leedahay Microsoft account hadaa leedahay, oo Hotmail oo kale hadaa leedahay, Outlook oo kale hadaa leedahay, login ayaa ku samayn kartaa Microsoft Azure oo way ku available bay ku tahay. Marka haddii aad hadirtaan fiiriso virtual machine oo kale hadaa kili ku siiso, waxaad arkayba waxay tahay in virtual machine-nadan aan halkan ka abuuri karo, halkan aan kili ku sii karo. Hadaa hal mar home-ka aan gadaal ugu laabto, hadaa fiiriso meeshan wuxuu leeyahay recently waxa la access gareey waa resource group anigu aan sameeyay Hurbad Serverless, sababtoo ah markii aan active directory-ga aan sameeyay, markaan sameeyay identities koorsada la yiraahdo, ayaan ku isticmaalayay Microsoft Azure oo MCSA koorsada la dhaho dhan. Markaad fiirsato waxa aan isticmaalayo background ka shaqeynaya waa Microsoft Azure. So waa muhiim inaad fahansan tahay, sababtoo ah waxaad samayn kartaa inaad computer cusub aad abuurto. Computer markaad abuurto, kadib markaad shaqada aad ka dhamaysato, ayaa waxaa leedahay stop. Lacagtu kuguma soconayso, meeshaas ayuu ku istaagaya, oo meeshaas stop ayaa leedahay haddaad mashiinka aad samayso. Marka aniga hadda kuma mashquuliyo mashiin si loo sameeyo, sababtoo ah casharada noo soo socdo dhan waxay ka hadlayaan service kasta sida inta loo kortago, sida database oo kale loo sameeyo database loona isticmaalo, sida app services oo kale loogu rangareeyo Azure, oo apps new app service loo isticmaalo. Waxaasoo dhan marka waanu tegi doonaa, oo qasabna maaha luuqadda uu ku qoran yahay app services. Wuxuu ku qornaan karaa .NET, wuxuu ku qornaan karaa Java, Node.js, wuxuu ku qornaan karaa PHP, Python iyo luuqado badan oo kale. So waxay ku xiran tahay sidaa rabti inaad u isticmaasho. Haddaad rabti resource group, waad samayn kartaa. So hadirtaan example oo kale, haddaan click hadirtaan ku siiyo cost management, inkastoo 10 gooni aan uga hadli doono, waxaad arkay waxyaalaha cost management-iga, cost-iga aniga aan lacagaha aan bixiyayba arkay. Oo hadirtaan adigu marka waa ku qas. So waxa arkay waxay tahay subscription-ka aan anigu aan leeyahay oo isticmaalo. So hadirtaan fiiri maalin lixdaas baa waxyaalahan tijaabinayay. Marka 1 week anoo wax tijaabinayay, ayaan waxaan bixiyay 2.41, inkastoona weli hadirtaan account-igiga lagala bixin, laakiin u diyaar waa. So hadaa fiirisa marka wax badan maana isticmaalin. Intaasuna aan isticmaalayna waxay ahayd waa data transfer ahayd, maahan xataa wax badan. Data transfer badan ayaan sameynayay
oo waxyaabahan ku tijaabinay. So haddirtan ina marka aad isticmaasho Microsoft Azure waa aad iyo aad u jaban tahay, laakiin waxa lagaaga baahan yahay inaad inta isticmaasho aad iska tirtirto. Marka BSU Google sida loo sameeyo, subscription-kan sida loo sameeyo, casharada noo soo socda oo dhan ayaan ku baran doonaa. Marka ha ka walwalin waxyaalahan arkay sidoo dhan. Haddaad rabto waxaad arki kartaa waa Security Center-ka. Marka waxaanan aniga aan ka hadlayo dhan haddirtan waa overview oo ku saabsan Azure oo dhan iyo Azure Portal. So maahan oo kaliya inaad ku baranaysid wax kasta, waxaana kugula tali lahaa markaad overview-gan aad daawato adigu inta tagtid samay isku day inaad wixii aad aragto sidaa u jeedid. Marka advisor ayaan kali ku siiyey, markaad ayaan isticmaasho ayaa advisor-kan kuu soo baxaya oo hal bilow kale markaad isticmaasho ay ogaadaan exactly waxyaalaha aad ku samayso. Sababta waxay sameynayaan wixii ogaanayaan waxyaalaha aad ku samayso, markay ogaadaan waxyaalaha aad ku samayso ayay recommendation ku siinayaan haddii aad overuse haddaad sameynaysid ama haddaad underuse aad sameynaysid. Marka waa muhiim inaad fahamsan tahay waxyaalaha aan ka hadlayo dhan haddirtaan inay yihiin overview, aysan ahayn in depth. Haddaad rabtid waxaad samayn kartaa oo kale monitoring aad samayn kartaa oo waxaad ogaan kartaa waxyaalaha ka dhacaya haddirtaan log activity oo kale, waxyaalaha ka dhacaya virtual machine-kaaga, network-gaaga, waxyaalaha ka dhacaya dhan. Haddirtaan zero display leh sababtoo ah aniga ayaa waxaan tirtiray wax alla wixii resource group ahaayo lahaayo dhan oo waxba kuma dhex jiraan. Hadda waa abuuran yihiin kuwaanu, laakiin waxba kuma dhex jiraan. So hadda Azure-kan waxaan ku barana baa waxay tahay overview oo Azure. Marka waa Azure Portal way waxaan baranay baa hadda waxay tahay sida uu ogyahay Azure Portal, laakiin sida account loogu sameystaa waa noo iman doontaa Ilaahay hadduu yiraahdo.